aadi aad ay u mahadsan yihiin runtii shaqo baladan ay soo qabteen hawlweynada shaqaalaha dhalinyarada la shaqeynaysa iyo labada gudub u mahadelinayna saas oo kale labada labada aqal waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran ummada Soomaaliyeed metela dab ah yaad metesheen dhammaanteeni ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummada Soomaaliyeedna maaragtay mid ku najaxad in ilaahay ka dhigo dadaal badan la sameeyay oo marar badan la soo dhaafay lagu guuleysan waayay oo lagu dhiirin waayay baan ku dhiirinay ilaahayna waan u asturay alxamdulillaah inta ka harsan dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hor sii wadi doono waxaad ogtihiin fasaxagii afartii balood labaatan iyo sagaal shalay iyo afartii balood noo dhammaatay ayadoo soon lagu jiro waqtigana gebagebe yahay waxaa loo adkaysanayay in maaragtay afartan cutub oo intii dadaalay la soo maray in ayagoo qabiya laga tegin yahay labaanad intaas maartay loo dhabar adigaayay ilaahay waa nagu guuleeyey waxaan bilaabanayaa casharul awaakhirkii bilaabanayaa waad ogtihiin marka casharul awaakhirkii iyo waxaan isku soo toosi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo annagoo oh ajintii ugu muhiimsanaa oon horyaalay aan gebagabaysnay aan isku soo toosnay runtii anigoo ku hadlay magaca guddoonka labada aqal maxad bilaara maydin soo jeedinaya labaanadeeni santarada sharafta badan iyo dhammaan dadkina la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameyn hanoo sameynaya ha noqdeen dhammaantooda maxad bilaara baan usoo jeedinaynaa dalkeenii dadkeenaan u shaqaynay waan ku kalsoonahay alxamdulilah wixii lanoo doortay baan gudinay waajibaadkeenii sidaa daraaddeed labaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay afkii labada guddoomaan ku hadlaya kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlayo labadii aqal codkoodii yaan ku hadlayaa idinku aad u mahadsan marka waxaan isla qaadanay labada aqal marka guddoonka markaan tashanay maadaama waqtigii uu dhammaaday cashar awaakhirkiina la bilaabay yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan cumrooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen maadaama naga dhammaatay arrintii uu ajintihi loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay maanta inaan fasaxa galno oo maaragtay yaan isla qaadanay qutubadii waa ansixinay walaalayaal waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badana u taalaa in maaragtay intuu xilabaanada maqan yihiin iyo sanatara intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuurka la sii dhexgalaan ayaa looga baahan yahay ayaga fasaxa badan ma heli doonaan laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hoo inay isnaan laakiin kadib waxaa laga rabaa markii la soo noqdo ayagoo wax diyaariyay loo soo noqdo sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraan maanta waa noo dhammaaday waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo laba balood soo nasta soo cibaadaysta maaragtay ilaahay tawfiiq hana waafajiyo fadhigaani maantan waa noo xidhin yahay nabad alla isku kaan keeno ubadkoo yaraanta lagu baro asluubtiiyo asaaskii iyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutorin macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutorin meta tutorin waa iskuul habaysan loo hanaansha si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutorin waa iskuul online aha oo casri aha wuxuuna caruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homewarka hadduu yahay kenya system british system ama american system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4 waxaa sidoo kale caruurta laga dhisayaa qur-aanka kariimkaha iyo culumta islaamiga cashe iyo cabdow calaacalka daaya oo caruurtiina la gaaraha idinka cajabiye wixii faafaahintaasi dheer kala xidhiir nambarka shaashadda ka muuqda bismillahi raxmaan raxiim alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh ama bacd maanta oy taariikhdu tahay 30th waa maalin taariikhi ah waa maalin runtii la dhihi karo dadaal midho dhala ayaa wejigiisii koowaad soo gabagaboobay kaasoo ahaa dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka waxaad ogtihiin dastuurka kumeelgaadhkii inuu weli ku jiro qabyo qoraal looga saarayo kumeelgaadhnimada iyada oo mar walba dastuurku isu bedeli doono xaalad nololeedka waaqiciga maslaxadda shicibka Soomaaliyeed
sidoo kale waxa ogtay in dastuurku in uu yahay heshiis bulsho oo asaas u ah bulshadaas waxa ay masaalixdeeda guud u aragtay dastuurku sidoo kale tihiinba waa heshiis mabda'iye laakiin waxa ka farcama xeerar dhaqangal u ah habmaamulka halka loo baahan yahay oo shuruucda la soo saaray dalku u baahan yahay oo dhan dhamaantood waxa bees u ah dastuurkan Soomaaliya oo masaalixdii mabaadida koobaad ah laga heshiyay laakiin waxa la faahfaahsana in lagu soo saaray xeerar sida ogtiin cutubka afraad hadda sida faahfaahsan afarta cutub ee ugu horeeya sida faahfaahsan ee looga hadlay waxyaalo badan oo kamida waxa lagu soo faahfaahin doonaa xeerar soo saari doona golo saa darteed marka dadku hadda u qaataan wax walba walaal wala akhiru in la yiriyo la soo gabagabeeyay lama soo gabagabeeyin wax walba waxa lagu heshiiyay waa mabaadidii aasaaska ahayd in dastuurku u bees u noqdo xeerarka kale ee la soo saari doona inay noqon doonaan faahfaahin haday noqoto xeerki doorashooyinka haday noqoto xeerki ahzaabta haday noqoto xeerarka ka hadlaya arrimaha diinta iyo dhaqankooda sa darteed marka shicibka Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynayna hadaan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare wada jira in qaybtii ugu horeysay ee dastuurka inaan maanta ansixinay isagoo cutubyo badan dhiman yihiin cutubyadaasna u dhameystiri doona 11 cutub ee dhimana inay golayaashu dhameystiri doonaan shicibka Soomaaliyeedna waxa uu sheegayna waxa wax lagu dhameystiraya inuu yahay afkaartooda maslaxadooda iyo danaha ay leeyihiin oo runtii saad ogtiin dastuurkani anigu waxaan ka soo shaqeeyay baarlamaankii 9aad kii 10aad iyo kan 11aad labadii horeba wuu suurageli waayay waxaan waxa uu leeyahay baarlamaanada ka dambeeyay laakiin nasiib wanaag baarlamaanka 11aad inaan qayb ka noqdo isaga oo ka shaqeynaya dhameystirka dib u eegista dastuurka oo runtii cid kasta oo qayb ka ahay ay nasiib u yeelatay guushaas inay dhinaceeda ka dheelitirto waxaana rabaa inaan u sheego cid kasta oo aragti qabtay dastuurku inuu yahay la socodka nolosha shicibka Soomaaliyeed oo wax ka beddel lagu sameyn karo wax kasta oo loo arko inuu naafayn karo mustaqbalka Soomaaliya saad darteed marka qofku intuu wax kale isku xijin lahaa inuu afkaartiisana ka geysto wixii uu kolka u arko inay dheeli u keeni karto habsami u socodka Soomaaliyana inuu halka ra'yigiisa ku cabiro dastuurkan waxa looga shaqeeyay 4 cutub 3 furan xaqiiqatan oo muddo 2 bilood ku dhawaayay doodiisu socotay maantana qaabka loo ansixinayay qaab aad u daahfuran tiro aad u fara badan ay joogtay oo labada aqal runtii hadii la oran lahaa waxba la isku qaadayna way kala codeeyeen labada gole iyaga oo mid walba si madax banaan uu codeeyay si dhameystiran loo soo dheelitiray qof kasta oo ka qaba muxuu ahaa Soomaaliwan garanaynaayo dulale wax kaaga ma waayaana xildhibaanadii saxay iyo qof walbana waxay noogu jiraan waxaan ku faafin karnaa bejajka golaha waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed si niyad samaya oo aad wanaagsanna qof walba inuu soo dhaweeyo wax ka beddelka 4 cutub ee ugu horeeyay dastuurkii kumeel gaadhka lagu sameeyay waana soo dhaweyn haynaa qof walba oo fikirkiisa qaba haddii Ilaahay ilaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin barashada quraanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun hadiba jaclee inaad hesho macallin ubadkaaga diinta islaamka iyo quraanka kariimka kugu barbaariya waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Darul Falaah Quraan Online Academy oo aad dugsiyada ugu faca ballaaran ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shariicada islaamka si wanaagsan u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada quraanka kariimka barashada higaada luqadda afka carabiga
يبرشد أساسيات كعلم الشريعة الإسلام كا سيدا فقهة تفسير كعقيدة يوليب الدعوين كا سنة دوكسيات كدوكسيغن أيا سوكر لي قيب أرضيغا لو حفتسيني يا قرآن كيسا سيدا كالو والدكو كغرنا صنايو عدي حفتسيني سي أرضيغيسا درسيغي يوميا كا لو صورديغي دوكسيغن أيا هدبا كوفران أفريا لباتنكا ساعدود يتضبضا معلمود أسبوعا سنة دوكسيات كان وحاو قادان ايا اردي كلا جوكتا قاردها يوروب اميريكا يوليبا آسيا هدب والد اوباد كاغا كان او حدا كان من نقو بهوينتا دوكسيغا دارو الفلاح قران اولاين اديغو كاو عيا تليفوندا ايا واسعب كشاشادا كاغا مغدا بلنتين وا چاليغاينو تورنين برنو دينتين اسلام كا